haddaan anagu waftiga madashan aanu nimi kolle laba ujeedo aanu soconay, labada ujeedo mida waxay ahayd tan imkaynu ku hadlaynaa abaaraha dhibta ka jirta dareenka ka jira wadankii inaan nala wadaagtaan ummaddiina nala wadaagtaan oo aan anaguna idiin soo gudbina wixii meesha ka jira. Taasi koobay ka ahayd. Laba, waxaa la joojiyey saa ka warhaysaan xoolaheennii. Xoolihii sacuudiga naga qaadan jiray innaga ooyal kale ma lihin. Ooyasheennu waxa weeye waa neefka luqunta madow leh. Kii baa la hakiyey isaga laftiisa dee inaynu alternative kale inaynu uun ku jirno uun maha one line one way system inaynu ku jirno inaynu bal meel kale u heli karno oo aynu geyn karno aynu kaga maarmi karno ila suuqyaha jiree bahalkan hilibkaana waa la jeceliyey. Ha iska tag xumaado neefka yar aynu leenahay hadda jeer miisaaniya waxbaa lagu caalaqaa haddana laakiin waa organic wey tas buu leeyahay wuu dhadhan fiican buu leeyahay bal inaynu meel kale u raadino. Waayo waxaa jira wadamo badan oo khaliijka oo si dadban u cuna si dadban u qaato meelo kale laga soo geliyo. Marka isaga laftiisana wadamo wanaagsan baanu soo marnay aad iyo aad waa positive ayaanu kala soo kulannay. Waxaanu soo marnay Imaaraadka, waxaanu soo marnay Qatar Dooxa, waxaanu soo marnay Baxrayn oo aan weligeedba la tegin. Iyadana labadaba waanu isku wadnay inaan albaabada garacno message-kii Soomaaliland gudbinno inaanu xaaladda abaartana hay-adaha khayriga ku wargelinay inay nagala qayb qaataan iyo inay markadan u helo suuqayaga suuqa xoolaheena. Saddexda arrimood boo isdaba wadnay arrimo aad iyo aad waa meelo badan oo weliba Baxrayn arrinteedu aad iyo aad hadday ganacsatatay iyo xagga dowladdaba war wanaagsan baynu ku sugaynaa. Dooxa Qatarna war wanaagsan hay-ada khayriyan la kulanay, qaar waabay tegayaan qaarna caawimay degdeg u fidinayaan. Imaaraadkana insha allah waxaa ka filaynaa inaynu ka helo ama ruqsooyin xagga ariga iyo labada dalay kalaba. Marka kolley 90% guul buu ahaa safarkaas inaanu ku marno meelahaas. Halkan oo ahayd afartayaduba markii dambe aanu seegno afar baasaboro British citizen. Marka iyada lafteedana inaanu la soo qaybsano idin nimaadno idin wacyi gelino oo aanu week idinla joogno ilaa 10 cishar idinla joogina insha allah 10 cishar inaynu suraysano isxog wareysano. Inkastoo la leeyahay hore u sii socdo Yurub tana taga, laakiin haddana baloon sheegayna wasaaradda aanu ka nimi ragab qaarkayaa cusub oo aan wasaaraddii saas aanu kaga nimi. Inkastoo wasaaradihii imaka wasiiray ka maarmi karaano ama wasiir ku xigeen, waayo waxaa jooga wasaaraddayda imaka ama wasaarad kastaba wasiir ku xigeen iyo wasiir duule. Marka waxa weeyaan shaqada iyo dhiijigii way qaybsami kartaa. Marka in la isqaybiyo oo qaarba meel ku faylaan taa lafteedu waa muhiim weeye. Waxaan in yar idin taabsiinayaan doonayaa inaan idin dareensiiyo abaarta jirta. Abaar fudud maaha, abaar baa ka jirta wadanka. Waxaan ahaa anuu gudoomiyihii gobolka Togdheer, waxaan is odhan karaa qofkii shaqsigii ugu badnaa ee wareega ayaan isbidayaa. Wuxuu ka kooban yahay gobolka Togdheer 210 tuulo iyo 12 degmo ka kooban yahay. 212 tuulo 185 cagteeda ku maray, 210 degmana mid aanan istaagin ma jirin. 210 tuulo abaartu gobolka Togdheer way ku yarayd, khafiif bay ku ahayd. Abaartu waxay u badantay gobolka meelaha la isku dhaah Saraar. Saraarina waxay koobsataa 3 gobol: Saraar Togdheer, Saraar Sanaag iyo Saraar Caynaba. 3 gobol bay waa dhul bannaana oo hadiyo jeer dooxooyina oo xoolo badanna xooluhu aad ugu tarmaan. Waayo galbeedkeena waxaynu ka dhaqaanay marka la yidhaahdo Tiruley waa 100 baaba, anigu madaxa xanuuni jiray ariga, laakiin kun baan soo arkay nin leh kun isdaba socdo ariga subaxii foofinaya. Waa dhul bannaan u badan, aanay ilanta yaree raacday 9 jirkii ka lumayn, neef kama lumayo. Laakiin xaggeenin kunka neef marka aydeenii galaan waxa laga yaabaa inaad dib u soo qaban galbeedkii xagga. Xoolo way naga xoolo badan yihiin, dhulkaasi ku dhacday abaartu aad ugu dhacday. Waxay ku soo qaxeen soo guurto fara badan baa gobolka timid. Waxaa ka warhayseen meeshan aad ugu noqonayna soo guurtada ay joogtay waxay ahayd gobolka Buu Hoodle, degmadiisa la yidhaah Cuudanle. Waan aniga gobolkayga ka tirsanayn.
عودن لي وحا هلاي هوغول ير لبية 8 كيلومتر سكوير هش هوغساش هوغساش هوغشاسي وحاي وحا كوبسدي إلى ملا لحدن كون إن كدو أو حورا إلى دور كون أو قويسن ويمادين ساع يربا كبيح جيرو مرير كاميش أو بدن dadka halka uu soo guray laba mushkilad ba haystay wakow waxay ku soo guuraan dadku sidii hore ma waxa lagu soo guuraa gaari gaari laba raara xoola hoosta la soo dhigaya ninkaas waa kiroole wuxuu doonayaa inuu ka gaarsiiyo lawr kale qolo kale markuu qoladan soo qaadayay la balantay ba jirta suu soo ordayo waxan yar agab kan yar ay wax ku karsadaan iyo kay ku hoyanayaan ba hareeruhu ku soo xiraya way gaarigu ma qaadayo barna dad buu saaraya barna xoola haddii kale labada raarba badna xooluhu saaraya fooliyaha dadka inta kalena wuxuu saaraya ariga hirigta iyo lambanaan buu gaadhigaasi maray hirigtaasaa la haraysa wax yaraay huwanayeen wixii ay dhisanayeen wuxuu qoyskii keenayaa mareerkii iyo dhirtii jiqdahayd ee coodan leh ayuu dhexdhigayaa weligood may arag banaan mooyaane may arag dhir jiqa afar caruuray sitaa reer miyiguna aad bay u dhalaan waa afar ama shan caruuray hooyadaa sidataa odaygii geeli buu soo wadaa waa kelideed mar allaala markuu saa u dhigo boqolkiiba toban ama shan iyo toban xoolaha uu sidaa waa bakti inta kale wuu daadinayaa baktigiina meeshuu ku daadinayaa xoolo lasoo siday waxaa laga yaabaa ama lix saacadood ama afar saacadood gaari soo saarna markay arkaan waxoogaa yara saac ee greenka waxay gelayaan ayada hooyadu waxay ku mitidaysaa afartaa caruuray sideta ama saddexdaasay la gagashanaysaa waxay odhanaysaa war alaabti meedo alaabi ma jirto kildhi ma jiro wax yaroo wax lagu karsaa ma jiraan caagadii yareeda biyuhu ma jirto waxaa la soo haray hirigtii ay soo marayeen iyo dhirtii waay hareeruhu gaariga kaga soo xidha wuxuu doonaya inuu mar wada qaado waxaa ku darayd waanu soo marnay meelaha tv-yada ka daawateenay hooyo ayaanu soo marnay shan caruuray sideta xoolaheeduna waxay ahaayeen boqol iyo lixdan baa markaa ka soo harsanay intii ay la soo fakatay ilaa labaatan way dhinteen boqol iyo afartankii kale ayaday saa u galeen markuu gaadhigu dhigay xabad kama hayso waxay haysataa shan afar caruura oo ilaga ku hayso waanu isdul taagno biyeyo waxbaanu sino wax kale ma hayso maxaa dhacay baan kuna waxay tiri xoolihi halka xoolihi maya baan kuna xoolihi waa halkanay galeen bay tiri mee hooygii aad galayso hooygiina waxay tiri baabuurka intuu soo socday hirigtii baa la hadhay waxaan sidhuun committed afarta caruura ilaga gelisay xoolana ma hayso biyo ma hayso waxay u karisa ma hayso waa u gargaarnaytaa waxaan u soo marnay mid lamida markaanu socono 1 kilomitr dadku waxay isu jiraan boqol mitr waxay u saartay kildhi reer miyigu kildhi bay hadiya jeer dusudiyaximaja kildhi bay wax ku karayaan kildhigii bay u saartay kildhigaa biyaa ku jira wax allaala waxay u haysaa ma jirto waxay ku sabaalaynaysaa sidii qisadii uu ka sheegay sheekh cabdicasi uu ka sheekeynayay waxay ku sabaalaynaysaa inay wax karsamayaan kuwa yar kolba way eegayaan daboolkii ka qaadayaano iyagoo dul taagan laba ka midi ayaan ugu nimi oo kildhigii dushiisa eegaya waan ugu nimi maxaa kildhiga maxaad u karinaysaa wallahi waa biyo mase tiri waxaan islahaa ku sabaalaynta gobolku dhacayo